wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay barnaamij isku jira wacyigelin iyo qaybinta agabyada loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus waxaana ka qayb qaadanayay arday ka barata cilmiga adeega bulshada jaamacadaha kala ah Muqdisho City iyo jaamacadda Umada barnaamijkan waxa si rasmi ah u daahfurtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniif Maxamed Ibrahim Xabsade oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo maamulaha iskuulka Maxamuud Mire gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwa Jawaahir Baarqab oo kulanka ka hadashay ayaa ku dheeratay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta COVID-19 iyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadanayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya horumarinta haweenka Ilaahay ma had iska la ardaydan fasalkaan u jeedaan waxa fadhiyey dhamaan waa gabdho ayagana sidoo kale marka gabdhaha waxaan leenahay waxa idin yimid masuuliyiintii wasiirka wasaaradda haweenka wasiir Xaniifa iyo anigoo ah Jawaahir Baarqab maamada gobolka sharaf ay noo tahay fasalkiina inaan nimaadno waxa tiin ku mustaqbalka aan rajaynayno dalkan inay xukumi doonaan waana doorkan u siinayno in gabdhaha la tayeeyo xagga waxbarashada dhan walbaba gabar qofkii dhalay ama barbaariyay umba dareemi kara gabar waa naxariis gabar waa hooyo gabar waa mustaqbal gabar wax baratay waa bulshada wax la baray dhinaca kale maamulaha iskuulka Maxamuud Mire Marwa Qadiijo Aadan Daahir oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa ka mahadcelisay deeqdan loogu talagalay ka hortaga COVID-19 oo ay soo gaarsiisay wasaaradda waxayna sheegtay in xilligan ay mudan yihiin in ardayda wax ka baratay iskuulka loo keeno deeqdan aniga oo ku hadlaya magaca maamulaha dugsiga Maxamuud Mire hoose dhexe sare waxa maanta meeshaan deeq noogu keentay wasiiradeena haweenka waxaa kaloo noo wehliya maamadeena weyn oo qaaliga ah Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir anaga dhan xukunta ardayda sharafta leh ee jaamacadda Muqdisho ardayda dugsiga Maxamuud Mire saxaafadda dhammaantiina waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane wasiir waxaan idin leenahay alaabtii COVID-19 oo aanoogu soo deeqdeen ama aanoo garateen horeyna sanadkii hore gabagabadiisii wasaaradda waxaan iloobay hilmaam halkuma jiro agaasimahayga guud ee wasaaradda haweenka agaasime Isaaq oo ah ninka keliya ee dugsiga Maxamuud Mire ka warqaba ahna dugsiga uu dhigan jiray uu ka baxay agaasime Isaaq waa mahadsanid ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii hadalka qaadatay ayaa waxa ay sheegtay in deeqdan wasaaraddu ay ugu talagashay iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho isla markaasina ay ku faraxsan tahay in ay soo booqato iskuulka Maxamuud Mire oo ka mid ah iskuulada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya waxaan rabnaa inaan gaarno dhammaan iskuulada magaalada Muqdisho gobolka Banaadir sidoo kale gobollada anagoo rabno inaan gaarsiino wacyigelin dhanka ah in la xirto maaska sidoo kale sanitizer-kaas oo loogu talagalay in gacmaha lagu dhaqdo ama gacmaha la mariyo ardaydana aan anagoo la kaashanayno ardaydeena social workers-ka oo ka kala imaaday jaamacadaha kala duwan sida jaamacadda Muqdisho iyo City insha allah waxaan rajaynayaa in aan dhammaan aan gaarno magaalada Muqdisho ay noo gaarto waxaan u rajaynayaa ardayda inay raacaan tilmaamaha dhakhaatiirtu ay bixiyaan oo ah inay maaski xirtaan sidoo kale inay maaski markay xirtaan kadibna ay gacmaha iska dhaqaan sanitizer-ka isticmaalaan waalidka iyo waalidinta guriga joogana ay ka wacyigeliyaan insha allah ayaan rajaynayaa cudurka COVID-19 ayaa la sheegay in wajigiisa saddexaad iminka uu soo laba kacleeyay isla markaasina saameyn adag uu ku yeelan doono xilligan guud ahaan caalamka xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta